شقاله iyo masuuliyiin ka socday wasaaradaha galmudug ayaa maanta tababar uga furmay magaalada Cadaado tababarkaas oo ku saabsan qaabka uu u shaqeyn doono qorshaha horumarinta qaranka oo bilaaban doona sanadkan cusub ee 2017 waana qorshe bedeli doona barnaamijkii magaciisu ahaa New Deal oo la sheegay inuu ku ekaa sanadkii tagay 2016 qorshaha horumarinta qaranka waxay diiradaysu tahay horumarinta dalka sida kaabayaasha dhaqaalaha maamul wanaaga waxbarashada caafimaadka iyo wixii lamida iyadoo shaqaalaha iyo masuuliyiinta wasaaradaha maamulka galmudug la fahamsiinayo qaabka ugu macquulsan ee qorshahaasi uga fuli karo deegaanada galmudug Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu horeen ka warbixiyay seminarka barnaamijkan waxa ahayd inaan imaano oo sameyno sanadkii hore laakiin masuuloobin oo galmudug state waxa mashquul lagu ahaa doorashooyinkii state marka suurgal ma aheyn inay dawladdi available noqoto oo barnaamijkii aan sameyno waxa rajaynayna barnaamijkii inuu noqdo mid aad ka faa'iideysataan sida isteedyada kale ay uga faa'iideysteen wasiir dawladda arrimaha gudaha galmudug Cumar Guureeye ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkani u leeyahay horumarinta waxa maanta farxad noo ah inaanu ka soo qayb galno kulankan isaga ah barnaamij hufanay tahay in dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe ay mar walba wada tashigooda iyo wada socodkooda iyo warbixin kala qaadashadooda ay tahay mid dalku uu horumar ku sameynayo sameynaysana iska warqab joogta ah iyo shaqo isku xiran madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi oo furay seminaarka ayaa ka waramay sida ay muhiim ugu tahay horumarinta in laga faa'iideysto barnaamijkan bacda salaan runtii waxaa farxad noo ah maanta in maaragtay aan isugu imaano magaalada Cadaado gaar ahaan hotel central sida la socotaan barnaamijkan wuxuu soo socday muddadii oo ugu dambeysay hadda oo 3 sano ahayd waa barnaamij kii maaragtay heshiiskii Brussels lagu soo qalsaday oo New Deal-kii oo marka haddana loo bedelay maaragtay National Development Plan-kii maaragtay hadda ka hor aan halkan ku sameynay annaga soo bandhignay baayeenni sanadadan soo socdo oo hadda soo socda maaragtay laga bilaabo sanadkan 2017 waxqabadkii dalka iyo sidii loo qaban lahaa sidii loo horumarin lahaa iyo dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa ku dhex jiro marka waxaa loo baahan yahay runtii inaad ka faa'iideysaan si aad uga sii faa'iideysaan dadka reer galmudug oo idinka wakiil ka tihiin oo maaragtay maanta halkan u joogtaan sababtoo ah waxa meesha waxaa ku jira oo laidiin sharixi doonaa sida maaragtay dhammaan waxyaabihii horumarinta oo dhan hadday noqon lahayd dhinaca maaragtay financialka hadday noqon lahayd dhinaca horumarinta maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqon lahayd maaragtay dhinacyadii kale oo dhan caafimaadka iyo waxbarashadii dhinaca arrimaha bulshada wax walba ku dhex jiraan marka waa la idiin sharixi doonaa cabdixasan awowe warbaahinta qaranka Cadaado